وغيران لبي إلا باتن روح حيا كل انتاي مغالا بلد ويني هالكا إن كبادن لبا بقول او كونا كدي مركي دادات حوقنا يكول افتين حارون تو قبل كهيران سيدا يشاعي سي قرمدا ميدوبي هيا دا يوين او جاو قرمدا ميدوبي وقا بلسن عريمها بنيا دينما دا ايا قرال اي صوص عرتيكو شاكتين شابين لي ايا كون نفوايين لبي إلا باتن روح او كوسوغنا بلد ويني حارون تو قبل كهيران شاعي سي ان ooda ay todobaadkii lasoo dhaafay ay buux dhaafiyeen webiga shabeele taasi oo keentay in webiga uu qararka jabsado kadibna uu ku fataho magaalada baledweyne qoraalka hay-ada u n oj ayaa lagu xusay in xaafadaha iyo wadooyinka magaalada baledweyne ay qariyeen biyo taasi oo saameyn ku yeelatay dad lagu qiyaasay qqof kuwaasi oo ku dhowaad yo toban kun ka mid ahna ay isaga carareen guryihii ay ka degnaayeen magaalada baledweynefataaabiga shabeelle ayaa sidoo kale burburisay si guryo dhulbeereed iyo xoolo halka saameynna ay ku yeesheen isbitaalka guud ee magaalada iyo goobihii waxbarashada sida iskuulada iyo dugsiyada qur-aanka lagu barto sida lagu xusay qoraalka hay-adda u n oja dadka deegaanka qaarkood oo la hadlay shabeelle ayaa sheegay in fatahaaduhu ay noqdeen kuwa soo noo noqda iyadoo ay xusid mudan tahay in dhacdooyinkani loo aaneynayo isbedelka cimilada boqolaal kun oo qoysas ayaa ka cararay magaalada beledweyne waxayna haatan xaalad nolol xumo ay ku haysataa duleedka xarunta gobolka hiiraan iyadoo aan weli wax gurmad ah halkaasi gaarin labo maalin ka hor waxaa magaalada beledweyne booqday wafdig oo hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maareyntahyo masiibooyinka qaranka maxamuud macalin cabdulle kaasi oo qiimeyn kusoo sameeyey khasaaraha ka dhashay fatahaada webiga shabeelle gudoomiye maxamuud macalin oo warbaahinta kula hadlay magaalada baledweyne ayaa sheegay in kulmo kala duwan uu la yeeshay madaxweynaha maamulka hirshabeelle iyo guddiga gurmadka fatahaadaha shabeelle oo dhowaan la magacaabay isagoo hadalkiisa sii wata ayaa gudoomiye maxamuud macalin wuxuu ballan qaaday in konton gaari oo nuuca xamuulka qaada kuwaasi uu ku raran cuno dawooyin iyo dhar ay u diri doonaan magaalada beledweyne si buu yidhi loogu gurmado dadka ka barakacay xarunta gobolka hiiraan si kastaba hay-adaha gargaarka ah ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa qaydadhaan xoogan ka muudiyey musiibada ka dhacday magaalada beledweyne iyagoona ku baaqay in loo istaago sidii wax loogu qaban lahaa fatahaada soo noq noqotay